ilaa hadda annaga maanta qof aan ku eedayn karno oon dhihi karna ciddaasa aad dulmigaas u geysatay dhibanahaas gabadhaa dhibanada raq iyo ruux aan lagu hayn cidaan dhihi karna ma jirto. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura u soo istaagaa Jeesow, Jeesow halayga qabto islaanima hadday jirto Jeesow halayga qabto Jeesow aniga haa Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano ha iga qabsadaano waa iga ehed ammaan ha isii gabadhayda ma matalo wuxuu ka hadli karana ma jirto wuxuu u yahayna ma laha wuxuu u yahay ma laha ha iga leexdo waa ka aniga markaan hadlaba iyo daba furfura iyo daba taagane fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Iraan meesha u geeyay jirtaay wabillaahi towfiiq.